madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa garoonka kubadda cagta ee Banaadir ku soo dhaweeyay maayar ka magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Noor Tarsan waxaan halkaas madaxweynaha uu kula kulmay boqolaal dadweyne ah oo ka soo qayb galay ciyaarta iyadoo dhinaca kale madaxweynuhu uu salaan ka qaatay dhalinyarada ciyaarta ciyaareysay ee labada kooxood oo ka kala tirsan kooxda kubadda cagta ee Elman iyo Jeyo labada kooxood ee Elman iyo Jeenyo ayaa waxay wada dheelayeen ciyaar ka tirsan horyaalka kubadda cagta sare ee dalka Soomaaliya hase ahaatee madaxweynaha oo goor hore la filay inuu taga garoonka ayaa dib u dhiciisa kadib waxa ciyaarta loo bedelay mid saaxiibtinimo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalinyarada kubadda ciyaareysay ku dhiirigeliyay inay xirfadooda meel wanaagsan ka gaaraan isagoo midmid u gacan qaaday ayuu dhinaca kale taageerayaasha salaan gacan haatisa siiyay afayeenka madaxtooyada Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium kula hadlay saxaafadda ayaa waxa wax lagu farxad ku tilmaamay madaxweynaha iyo tagitaankiisa garoonka magaalada Muqdisho ee uu ka socdo horyaalka koowaad ee dalka Soomaaliya gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed mudane Cali Saciid Guuleed Roble ayaa waxa uu dhinaca kale saxaafad u sheegay in farxad weyn ay u tahay sida kubadda cagta Soomaaliya ay u socoto muddo dheer kadib magaalada Muqdisho waxa uuna madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahadceliyay booqashada maanta ay ku yimaadeen garoonka kubadda cagta ee Banaadir isagoo tilmaamay tan inay dhiirigelin u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed horyaalka sare ee dalka Soomaaliya ee kubadda cagta ayaa waxa uu si habsami leh uga socdaa hadda magaalada Muqdisho gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Banaadir oo hore loo dhihi jiray Koonis Stadium waxaana dhawaan garoonka dib habeen aad u ballaaran ku sameeyay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA Cabdishakuur Xuseen Maxamed Cabdishakuur Shakra Kalsan TV Muqdisho.